darin ahaan wad bedelmaysa xaalad noocan oo kalena horey uma aadan arag kumana soo marin hadaba xaalad adag ayaa halkan ka jirta sheekadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa samira abd cali ibraahin qamar abd cali ibraahin shukri abd cali ibraahin iyo hindiyo waa walaalo isla dhashay waxay hayaan shaqo aan lagu baran dumarka aadna u adag waxay dhaqaan gaadiidka gaar ahaan mootooyinka hawshan ayaana ah mid ay maalin walbo ay u soo shaqo tagaan nolol maalmeedkoodana ay ka dhacsadaan waa daayir hadda soo baxaya keli kuma aha shaqadan oo waxaa ku wehliya aabahood cabdi cali ibraahim oo nin da ah hablahan daayirta ah nololna ka raadiyey hawshan ayaa waqti badan wada shaqadan goobtooda shaqada ayaana ku taalla degmada warta nabadda gaar ahaan xaafadda dalbile mootada marka la dhaqayo waxay u baahan tahay gedin gabdhahan ayaana sidaad arkaysaan aan xamili karin culayska mootada aabe cabdi cali ibraahim ayaa sharxaya shaqada ay hayaan iyo muddada ay wadaan shaqa labaaje waaye shaqa oo haddan gabar looga talgalay ma ahan afar sanaan wadaa wiil inaaoo ila shaqeeyaan rabay wiilnan ma qabi darufataa ii geysay inaa shaqadan aan qabto haddaa wiil qaban lahaay wiilka waa igala gadi lahay dhinacaasna waa igala gadi lahay labaajooyinka labad dhinaca laga gadiya mooto misbeentay waay labad dhinaca laga gadiya waxaana gabar waay ya anigana gabdhahada hoogooda ku nastaan isla waxaan dhulka usa seexanaya sidaas awoodeed waay oo mootada hoos ugu galaay maya labad dhinaa waa u gadi karaa ee wiil hoog ee ma haystay gabdhaha afar waaye afartooda samiira u weyn qamara ku xegto shukriya ku xegto hindiya ku xegto afartaas gabdhood waaye oo ila shaqeeyaan habeenkii hadday hooyadaan qof walba waxay leedahay inta i xanuune inta i xanuune inta i xanuune subaxdii waaga haddii baryo qof jiifka habarta kasoo kicisaa eega masoo ka aa habarta kasoo kicisaa daalahay aabe cabdi cali ayaa sheegaya in dadka fariimo kala duwan ay ugu yimaadaan markii ay arkaan isaga iyo gabdhihiisa oo shaqadan adag isla haya dadka waxaa kalay dhahaan gabdhahan shaqadan ka jooji shaqada gabdhaha se xoogay bu waandhahay se ugu joojiya waxay aabinooyo oo shaqadan igu aabihooyba ayaga waan dhahay afar sana ay aabihooyaan samiira cabdi cali ayaa tilmaamaysa in shaqadan ay ku adag tahay balse dantu ay biday shaqadan shaqo adag waaye aabbehe madaxiisaan u haayaa aabbehe wiil ma qabo maanta wiilkiis anaa noqday wiilishiisa allaahi raxma way dhammaadeen fahante marka aabbehe garabaasiyaa wuu qalin yahay mooto ma gedi karo mootada saa ula gedinaa waa la shaqeynaa saacan micnaha waxaana labadiis wiil oo garbiisa taagan labadeenaa weyn middaas iga yar ani anaa saddex sanaa ka weynahay aabbehe dartiisaana maanta waxaan sameynoonaa maayan marka dadka inta maraan aqabadooyin qaar iyo dad badan oo noocyo kale nola hadla aragnaa ma fahante qofka wuxuu kuleedahay dumara tahay oo mootadan waxaan aa gedinaysa maxay tahay shaqadan waxaa kaaga roona shaqa guri waxyaalaha seeti anagana weligeen aan lehay shaqa guri kama shaqaynin gurigeenna aabbeenna usu shaqaynaa aabbee hadda wo duqoowi wasii cuslaan weeyaa shaqadiina shaqaalaha hadii la keeno wax shaqaysanaya maa ileen meesha qof wax shaqaale oo laga siisiin kara meesha maba yaalo soo maaha marka danta waxayna biday inaa anaga maalmo oo qofkiiba laba biri oo galo sidee dantana biday ani maalinta imaana gabar yara soo raacdo midda kale iga yar marka imaanaysan gabar yara soo raacdo saas darteeda ugu kala shaqaysanaa wax meesha laga helaayana kama badnaba wixii oo maarka inuu dabka lagu shubi lahaa ma fahantay mara xataa biyaha oo meesha aan ku shaqaynayno oo ninka adi qaar iska cafiyaa qaar aasiinaa kolay sasaa la iskaaga dhaq mooyaa dareen ahaan sida uu noqdo ayuu sheegayaa aabe cabdi cali marka uu arko gabdho waxbarasho u socda ama ka yimaada iyo caruurtiisa xaaladda ay ku jiraan waxbarasho ma geysido waxbarasho intee ku geeya waxbarasho ma gee karin hunguriyaa nahay waxbarasho ma aadna marka qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajka ahna macaamiisha qoyskan ayaa ka hadlay la macaamilka gabdhahan iyo aabahood xataa ani markaa tago labaadooyinka iyo labaadooyinka hataa isku mid maaha maxaa ka markaa imaado nin aabe ah da'yo waaye ma dhihi karo si arwata wax alla wax arkato waa ku qaataa jiiq muusii dhaho ila maxaa yeele kuwa ka markaa tago oo da'deyda ah oo dhallinyarada ah waxaan dhahaa insaan saa maaha insaan wax insaan wax raala as ma dhihi karo maxaa yeele gabdhaha shaqaynaya waxaa shaqaynaya gabdha yar waaye daasoo ma qabda faraa iskaga qaada waxa iska qaataa waxaan ka mid ah macaabiisha mootooyinka loo dhaqo oo inta loogu dhaqo inta badan
أسيجنا وقلينا علاش أيوة قلينا أنت بدل ما شخيو وحن عبيان قبل ديسة ودرين بقى خبرنا ولا غير بقى خبرنا سو مساكين وحين يقولون لي حرارة قلتي جبوش خاص وبيها هم رد قال يقولون لي مساكين واي ماشي تجين أنا جن حاكم يدعم عبيش موتوين كله خو أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو